gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga wadan ee gobolka Togdheer Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed ayaa maanta xarunta dhexe ee xisbiga ku leeyahay magaalada Burco ku soo dhaweeyay qayb ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa dhalinyaradaasi gudoonsiiyay kaarka xubinimada ee xisbiga wadani isagoona ugu baaqay dhalinyarada dalka inay qaataan kaarka xubinimada xisbiga isla markaasina uu diyaar u yahay xisbiga wadani soo dhaweynta dhalinyarada imanaysa xisbigaasi. Maanta maalin khamiisa bishii labaad saddexdeedii 2022 waxaanu ku faraxsannahay in dhalinyarada gobolka Togdheer ay soo ajiibeen baaqii garabka dhalinyarada ee heer qaran u jeediyay gudoomiyuhu. Maanta ay kaarkii xubinimada xisbiga ay soo qaateen, waxaanu ku faraxsannahay in dhalinyarada gobolka Togdheer ay mar walba ku baraarugsan tahay wacyiga ka jira guud ahaan Soomaaliland. Sidaa arkaysaan, maanta dhalinyaradii waxa weeye baraarugoodu aad buu sarreeyaa, oo kuwa xisbigii ka qaybta ka ah kaararkoodii soo doonanaya membershipka ahaa, dhalinyarada kale ee gobolka Togdheer soo socotana waxaan leenahay idinkuna sidaa uga soo qayb qaata kaararkii soo doonta. Waxyaabaha dhalinyarada halkan taagan iyo inta kale ee imanka maqanba xisbiga ku soo ay u joogaan waxa weeyaan ididiilada ay ka dhex arkeen xisbiga. Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay barnaamijka ay tus oo ay taabsi, kaasoo muddooyinkii u dhameeyay xukuumadda Soomaaliland ay ka waday gobollada dalka, isagoona madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu ku qabto doorashada madaxtooyada waqtigeedii ay ku asteysnayd. Waxaan ognahay oo aanu cambaaraynaynaa oo waxa weeyaan xukuumadda kulmiye iyadoo jirta muddo 4 sano iyo badh imika tirsanaysa inay barnaamij keentay ah itus oo taabsi. Waxa wax aada looga xumaadaa oo dhalinyarada gobolka Togdheer ay cambaaraynayaan. Markii xukuumaddii weyday waxay bulshada u soo bandhigto inay ugu faanto oo garoon baan roog dhignay. Ballanqaadadii faraha badnaa ee gobolka ay u jeedisay bergii ay tartanka ku jireen waa looga. Wax alla wax laga qabtay garoonkii, waan ognahay diyaaradaha briishadii wax laga taabtay oo maanta laga sheegayaa ma jirto. Waxay muujinaysaa inay gobolka Togdheer caayayaan oo caqligooda caayayaan oo damiirkooda maagayaan oo ay leeyihiin waxbaanu idii qabanay muddo 4 sano iyo badh roog baanu burco gobolka Togdheer ka dhignay. Waxaan kaloo leenahay oo aan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in doorashada 3 November aan wax carqalada la gelin. Anagu doorashadii diyaar baan unahay, waanu gelaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne doorashada qabo. Waxaa kale ee kale la shubaya ee tashuush ahayna wax alla wuxuu ka saameynaya ma jirto. Doorashadii maan sugaynaa. Waxaa kale la socon maayaane waa kalaam liil maayo mshi finahar. Waxaan aad u bogaadinayaa in maanta kaarkii xubinimada membershipka xisbiga ee dhalinyarada in maanta waxqabad badan lagu sameeyey. Sidaad arkaysaanba la bedelay oo la casri gareeyey dadkii hore u haystay membershipka xisbiga. Waxaan leeyahay halkan fariin ugu direynaa inay soo doontaan kaararka cusub ee membershipka. Halkan waxaad maanta ku midaysan dhalinyaradii gobolka Togdheer lagu kala qaybin jiray curfiga iyo qabyaalada. Xisbigii kulmiyana waxa weeyaan wuxuu tiinka la jiiday mar la gelgelmaysanayaa waar burca midowday iyo xiris baa laga dhigay gudoomiyaha xisbiga wadani. Sharaf weyn bay maanta tahay in dhalinyarada intan leeg ay maanta ka mid noqdaan xisbigii rajada shacabka. Runtii waxaad maalmahan arkaysayn oo runtii gobollada ka socday barnaamij la yiraahdo itus oo taabsi waa ayaan daro. Runtii barnaamijkan markaad eegto lacagta lagu bixiyey malaa waxaa ka qurux badnaan lahayd xukuumaddu inay umadda wax ugu qabato, taasaa ka fiicnaan lahayd. Saaka muhiimadda shirka ninjareed waxa weeyaan in aan dhalinyarta gobolka Togdheer aan u dirno baaqi guud dhalinyarta heer qaran gudoomiyuhu shaaciyey ee ahaa in la qaato isla markaana xafiista xisbiga laga qaato kaarka xubinimada xisbiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan ciidayaa baaqa gudoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka uu sheegay, baaqaasoo ah in dhalinyarada gobolku ay kaarka qaataan. Runtu waa fursad aanan hore u arag xisbiyada qaranka oo markii koowaad ee xisbiga wadani uu dhalinyarada gobolka, dhalinyarada dalka uu ogeysiiyo inay membership ka noqdaan xisbiga. Celinayaa dhalinyaradan qiimaha badan ee timi baaqan ay soo jeediyeen dhalinyarada heer qaran ee xisbiga rajada shacabka ee wadani dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxna way arkeen oo deegaankeenii Togdheer ama degmadeenii Burco
maanta waa ogtiin halka ay dhaaladeedu marayso. Wa Maxamuud Maashad, wararka telefishinka CBA Burco.